خلاف حوغان ايا كده تاغن غرادة دا باريغا سوليو قدي دا صدحيو صدونكا كدب مركي اي چوچيين لعاقيه اي سودري چرين قايبا كميدا قربة چوكتا كواسي او احاود نهي ايو مشينكي اي كوهاول قليين عيدان مدى هو انتاه كسو هرچي داه عيدان كسو مالي لان وحانا قدي دا صدحيو صدونكا اللاقو ايضاين ايا لعاقيه او قبضنا اينا اللونصادين او آن اي وقتي كان حادر كاد ديار وحين حساب maxaynu ka ogaan karnaa gudida cusub ee 54 ka kooban hase yeeshee ilaa iyo hadda lagu heshiin leeyahay warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi dhaqaale xumo baahsan ayaa soo food saartay garaadada bariga sool iyo xulufadii ka soo horjeeday ciidanka qaranka Soomaaliland kadib markii gudida 33 ah ay lunsadeen in ka badan 1 milyan oo dollar oo ay ka xisaabtami waayeen taasina waxa ay sababtay qurbajooga oo ahaa mishiinka kaliya ee hoggaaminayay dagaalka looga soo horjeedo Soomaaliland inay joojiyaan lacagtii waxana ay u sibir saareen joojinta lacagahaasi laba qodob oo haadir ku ah magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool lambar 1 ciidankii Soomaaliland ay doonayeen in deegaamadaasi laga sifeeyo waxa uu ku sugan yahay goobahiisa iyo fariisimadiisa saddex dii bilood ee ugu dambeeyay oo ay lacagii ugu badnaa ku shubayeen magaalada Laascaan oo waxba uga ma suurtagelin halka qodobka labaad ee ay cuskadeen qurbajoog uu noqday in gudida 33 ay ka xisaabtami waayeen in ka badan 1 milyan oo dollar taasina ay ugu muuqato dhaqaale urursi shakhsiyaad gaar ah uu ka sameeyo xisada ka taagnayd mudooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ganacsatada tan oo ay reer Minnesota waddanka Mareykanka ku horkacayeen ayaa garaadadu waxa ay ku qanciyeen gudida 33 awaa la bedelaya taasina waxa ay sababi doontaa hanaankeena iyo hadafkeena inaynu hore isaga sii wadano idinkuna hawshiyaad ku jirteen aad halkeedii ka haysaan garaadada laftarkooda oo aan isku sanbanaanayn waqtigan xaadirka aanan aragtiyihii ay kala lahaayeen ay si weyn isaga hor yimaadeen ayaanay gudida fooda istareen 33 ahayd dadada tan iyo talaabadan ay qaadeen dadka qurbajooga ah oo ay ogihiin inay soo gabagabeeyayso hadafkoodii iyo himiladii ay kala hayeen magaalada Laascaan ayaa garaadada ah badigoodu si weyn uga dhiidhiyeen arintaasii waxna ay kala direen gudidii 33 ahayd ee muddadii ugu dambeysay hawlaha waday taasii oo ay xitaa sheegeen hay'aduhu inay iyada lacagta ku shubaan inkasta oo ay ka diideen hay'adaha caalamiga ah maadaama aanay lacag cadaan ah ugu dambeyntiina kala diristii gudida 33 ahina waa suurtagal weyday sida oo kalena gudida 54 ah ayay damceen inay garaadadu sameeyaan taasii oo deegaamo kala duwan ay doonayeen inay ka koobnaadaan sida oo kale dhanoqdaan xubno safiir ah oo ku kala daadsan caalamka si ay lacagaha u soo ururiyaan hase yeeshee isku daygaasna waa lagu guuleysan waayay oo markii ay gudidii hore xisaabtami waayeen qurbajooguna lacagtii joojisay xaaladu waxa ay ku dambeysay kala aamus wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.